todobaad ay qabanaysaan 1 2 3 4 5 todobo todobaadkaas gudihiisa ayay heshiisku gaarayaan maxamed xuseen rooble iyo maxamed abdullah farmaajo shirki maamul goboleedyada ee axmed qorqor uu qabanqaabinayay axmed qorqor maadaama uu la dagaashan yahay ra-iisul wasaare rooble ee garowe dowladda maraykanka si cad bay uga hortimay shirkaas madaxweynaha puntland bay la hadleen anaa idin xaqiijinaya waxaa loo sheegay madaxweynaha puntland shirkaas inuusan lagu qaban karin garowe shir uusan ra-iisul wasaare uu shir guddoomineyna aan la qaban karin labada maalmo soo socoto laakiin bal iga qora 19 September weeye bal igu xasuusta waxaad maqlaysaan maalmaha soo socda in farmaajo roobleen mid cuno qabateen beesha caalamka ay bug ku siisay ama inay heshiiyeen wax kale oo saddexeeya oo aad sugaysaan ma jira anaana idin sheegay warkaa hadduu idinku soo laabtana hadda warkaa hadduu soo laabto bismillaahi raxmaan raxiim maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maxamed xuseen rooble ayaa markii ugu horreysay dowladaha reer galbeedka waxa ay ku qasbayaan oo ay u qabteen toddobaad gudihiis inay ku heshiiyaan oo khilaafka hareeyey meesha laga saaro bal hadalkaas iga dhegaysta maanta waa ayankii subaxad maaha maanta waa xad maanta waa xad waa 19 September wey todobaad ay qabanaysaan 1 2 3 4 5 todobo todobaadkaas gudihiisa ayay heshiisku gaarayaan maxamed xuseen rooble iyo maxamed cabdullah farmaajo sidoo kalena waxay beesha caalamka ku celaysay todobaadkaas inta laga heshiinayo inuusan midkoodna sameyn karin statement waxaa la saaray guddi hawsha dhammaynaya haddii midkood uu heshiiska sida saxda ah ee loo galay uu diido waxaa loogu hanjabay in cunaqabateyn la saaray oo si cad cunaqabateyn loo saaray la xayirayo hantiisa la xayirayo marka warkaasi war culus wey marka maxamed xuseen rooble waxaa loo ballan qaaday in howlihiisa loo madax banaynayo waxaa la yidhi shaqooyinkaaga amniga doorashooyinka agaasimaha rabta xilka qaad kaarta magacaaw wasiirka rabta eri hawshaa waa lagu madax banayhaa adigana waxaa la rabaa inaad odagaas arrimihiisa gelin ooda laf dhuun gasho ku noqon heshiiska saas u dhigaya marka muddadaasay haystaan muddadaasaa laga doonayaa inay laba odoloos horgeeyo ay ku heshiiyaan macluumaadka iyo xogta aan hayo waa kaa waana runtii cadaadis ay dowladda maraykanka horkacayso wey markaa carab ku dhifto ay hogaaminaysa weeye oo ah inaan doorashada dib u dhicin ama aan la carqaladayn beesha caalamka arkaysa nimankan beesha caalamku dalka soomaaliya lacag badan bay ku bixiyay soo ma dalka soomaaliya lacag badan bay ku bixiyay waqti badan baa ka galay wuxuu ku yaalaa goob istraatiijiya nin baa hadda goor wuxuu wari yurub ilmaha iyo maraykanka ilmaha ad keensateen lacagta lagu sii hayay adiga ma dhalin waa lagula dhalay marka soomaaliya soomaali ma lehe waa lala leeyahay laakiin runtii haddii maxamed cabdullah farmaajo ogolaado inuu qadiyadda ikraan tahliil u daayo maxkamadda waa good news uu faragelinta ka dhaaf haddii uu ra-iisul wasaaraha u daayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga waa good news waa good news waxaan weliba warka idinku dalayaa shirki maamul goboleedyada ee axmed qorqor uu qabanqaabinayay axmed qorqor maadaama uu la dagaashan yahay ra-iisul wasaare rooble ee garowe dowladda maraykanka si cad bay uga hortimay shirkaas madaxweynaha puntland bay la hadleen anaa idin xaqiijinaya
waxaan loo sheegay madaxweynaha Puntland shirkaas inuu san lagu qaban karin garowe shir uu sare isu saaro shir gudoomiyeena aan la qaban karin taasna waa kala good news kala wi war kala oo news ah laakiin gooni ma rabaa inaan ka dhigto mugto oo aan si fac uga sheekeyo markii waxa weeye hadda wax kasta sidoo ku socdaan wax buuq ma taagna waa la istijaabiyay wasaaradda maaliyadda amarka ra'iisul wasaaraha ku shaqeynaysa wasaaradda warfafinta amarka ra'iisul wasaaraha ku shaqeynaysa wasaaradda amniga amarka ra'iisul wasaaraha ku shaqeynaysa fahd yaasiin waa xiran yahay waa la xiray xalay anaa idin xaqiijiyay laakiin barnaamijka ka dhigaraya jaale fahd xalay diyaarad prefatchad ah ayuu kiriistay waana la xiray baasaboorkiina waa laga qaaday iyo baasaboorada watay turkiyo istanbul ku xiran yahay qof iga dambeeya weydiimaysaan waxaan kaloo idin sheegayaa lagama yaabo inuu fahad xamarto prefatchadu qaatay waa dhoofo ma jirto ani waa idin sheegooda dhahay arrinta culays weyn baa jiray waa niga dhahay waa niga fahmay fahad yaasiin halka laga galay waa niga fahmay dadka qaar baan sii fahmay culays baa jira culays baa jira in leeyahay laakiin i maqli maysaan marka waa kaasa waxaynu sugaynaa maxamed cabdullahi farmaajo anaba aqaano nimankii beesha caalamku waa ka horimaan doonyaay iyo guddigii loo diray waxa weeye baashaanu shan maalmood ugu badnaan toddobaad ani waxaan ma dhihi lahay labada maalmood soo socoto laakiin bal iga qora 19 Seteembar weeye bal igu xasuusta waxaad maqlaysaan maalmaha soo socda in farmaajo Roobleen mid cuno qabatay beesha caalamka ay bug ku siisay ama inay heshiiyeen wax kale oo saddexeeya oo aad sugaysaan ma jira anaana idin sheegay warka hadduu ku soo laabtana hadda warka hadduu soo laabto ninka sheega ma dhaafto weeye warka waa fresh maalta maalmo kadib baa arkaysaan ninkii farmaajo ahaa iyo Rooble heshiiyey awoodaha loo kala saaray aan isku qadami doonin ama waxaad maqlaysaan hebel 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 ayay beesha caalamka cuno qabateen iyo xayiraa saartay waa fursadii ugu dambeysay ee beesha caalamka bixisay marka aniga iminka markaan hadlaya dhihi maayo farmaajo la saari doonaa xayiraad iyo Rooble la saari doonaa iyo ma dhahayo wuxuu ilaahay ogyahay sheegaya intaan ogaa intaas weye laakiin ninka ay garta qaban doonto dadka ninka dhexdhexaadinta wada ee hawsha loo xil saaray ee isqaban doonaan ayaanba sii yaqaanaa inkastuu fuluya waa daar cala soo wada leh boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa ilaahay qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan dabasha geedaha umarsanagaasiiso happiness